sundamada dhiiran sundamada dhiiran amiirada daadan ciyaalada dheer la haliisha dhex jooga qof baa dhiban gaasho kuwaa dhanyal mooda iyo qaxooti dhambaysan daraar harsi diiday uldheeraha tuugsi hidiya dhaqan moodo kaniisada hor dhooman ee baadari dhuunyo diin baa ka dhaxaysa dhaliisha midkeela keebaa dhibanaasi ayna dhexdhexaad muslimaannahay leeyihiin waxna u taagimayeen gaaladina way cawaansadeen xaq bayna u leeyihiin hadba waxaa kuu sokeeya midkii wax ku taraya laakiin yaa kartana labadaas mooryaan dhabayaasha dhexdooda isbaara dhigtoon ka xishoonin mooryaan dhabayaasha dhexdooda isbaara dhigtoon ka xishoonin kuwii dhalay tuugto qaarmiilka ka dhowro hifaalka u dhiibay booshkiina u dhaashay bulshada aan ka dhiidin iyo adduunka ku dheehda dhaliisha midkeeda keebaa dhibanaasa shantaa dhexdhexaad beesha caalamka ee naga yaa kartaran dhammaan madaxweyne oo aan dhicin waana siyaasi dhaguuga kursiga dhamadaada inuu dhex fadhiista lagaa dhex qaniyi dhammaan madaxweyne oo aan dhicin waana siyaasi dhaguuga kursiga dhamadaada inuu dhex fadhiista lagaa dhex qaniyi iyo bulshaday ka dhammaatay mid baa dhintay aasa dharaar bocol taagan darteed dhanka faarsan dhaliisha midkeele keebaa dhibanaasi ayaa dhexdhexaad gar dhib lahaan idinkugu samaynaa dhexdhexaadintana idinkaa laydinka rabaa sababtoo ah dal dhammaad rabtaan inaad hogaamiso dhabsheegiya daacadan wax u dhowaanin qabiilna ka dhowsan intaa dhexdhexaadsha gartaa hadhame warilaahi ba ayn ku dhaarsheen mid qabiil ka yuusoo jawaabi